بسم الله الرحمن الرحيم تريها عيدان كحوق الدلكة قدوميها محكمة عيدان ماذا قلبك سيدة تليها قوتدان تليها مبارك لما سراكيش سراكي الحقان هذا يو رقع عيدان ماذا هل كان فردي وسلام انتهين سلام كدب سيدي اي قدهان رقع ايقه الرئيب واحد موجسان جيس النمو سيدة تليه شو تشاقي واحد موجسين وح شعبك الصوماليات إيرالي كيهين أي كوكان عسينهين بقول كي بقول وح حقيقة إن الأدون كأنت تكون نوشين شرف كنا ولاد دانتان أذن كو شعب كين دحذين أنا كشرفا واجبات كي أدور دارتين إيه هل سيد هل كل جين نكمل قطب أدو تجنيدين وتقول أحد أو تجنيدين دحنت إيراب كون أذن كو دعي أذن كو جذنية وحنا من سنة هنا مستقبل كدو كنا ولا عندهن تان سومالي أو خوارج الآن سومالي أو عبس الآن ما لا لا لي ماشي شعب كسومالي ذم كان يدين استاجان طبعا كاني شهيدني وحوه استا فرصة أي دعي كرتو إن إن هلين ضد بدنو إن جمده أو أي دعي كرتو قدرتي على إن سررت هذا وجود التماد وهو بقفل بايد إن كمده إنه جعلان لها إنه شهيده أنتي أو سررتي سكدل غيريولها ما أنتي وقتي سودا ما هذا ما دام ضد مسلمين عن هاي عن أجن هاي مال مال ما كم إذا أنا دمت دونه دمانته مركب أنت أنا سكدت مال هنسي عادي أنا شو هذا نقوله أي أنا وده جعلان له دمانته بقى وحنا رجينا أنا أنا أقول لهم النقطون شرف كنا ولا إنه أذن كوا واجبات كي أطول عرتين هل كده جينا كحسنا جودتين وحنا ربعنا نذن لو ذاقو يعني dadka aad la dagaalamaysan waa dad intooda badan aan garaneyn waxay u dagaalamayaan waa dad intooda badan wadada laga qalday maalmihii dhowrka cisha ee operation halkan aad ka wadeen 10 cisha gudahood ahayd waxa iska soo dhiibay oo ka soo baxay oo hore uga tirsanaa khawaarijta dhalinyaro fara badan oo la qalday oo ka badan 200 waxaad arkayseen oo caadaha ka arkayseen kuwoodu ugu waaweynaa inay soo dhiibayaan oo dhalinyarada qaldi jiray innaga dabcan waxa waajibka ina saaran wuxuu yahay sida shuruucda dalka iyo kuwa xeerarka kale ee noo degsan diinta islaamku nafaraysaba qofkii iska soo dhiiba oo ka soo baxa safka khawaarijta oo qira in la qalday kana tanaasulo aragtidii uu ku dagaalamay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyay in la dhaqan celiyo waxay heli doonaan fursado wanaagsan oo lagu dhaqan celiyo dadkoogana dib loogu celiyo dabcan khawaarijtu waxay ugu yeerayaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed waxa waa inuu qofku qof walaalkiisa oo muslimna uu dilo oo dhiigiisa daadiyo ama asiikiisa la daadiyo labadaba natiijadoodu waxay tahay inuu naarta galo kuna waaro waa ka xunahay wiilasheena la qalday waxaan jeclaan lahayn inay ilaala qaran wada noqdaan oo ay qaranka ilaaliyaan laakiin nasiib darro qolo qowleysata ah oo khawaarij ah heshay wadadii ka qaribay qalday meel kale la aaday waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyaradaas ragga odayada ah ee idin qaldaya ee wadada qariban idinku hoggaaminaya oo mustaqbalaanta idin dhigay dalkiina iyo dadkiina idinku baabi'inaya xaggey jiraan caruurtoodii ninka la sheego magaciisa lagu sheego Hebel Deeri Axmed Deeri ee nimanka xukuma caruurtu waa isugu dhalay 7 maalmood iskuul ay dhigtaan macallimiin ajaanib ah inta dibadda looga keeno 7 maalmood wax baraa aflaamta ay faafiyaan xataa ma daawadaan caruurtiis markii ay canug inta ku soo xiraan meeno oo isqarxiyo waxay ka sheekeen meesha uu ku dhashay goorta uu dhashay hooyadii waxa ay ka sheekeen wili ma aragteen canug la leeyahay amir hebel aad dhalay oo wiilkiisii isqarxiye lama arag haddii wanaag la rabaan caruurtooda may ka bilaabaan waa og yihiin caruurta inay qaldayaan wax ku seegan lama arko caruurtooda iyo iyagoo markaad ka aragtaan TV-yada waa dad burburan oo naxnaaxsan oo ku naaxay dhiiggii dhalinyarada ay qaldeen ay jiqayeen iyo xoolihii shacabka Soomaaliyeed ay ka xoogayeen oo ay baada kaga qaadanayeen laakiin dad ku nool wadadaas qeyri sharciga ah muddada ay jiri karaan waa koobanta haddana sida muuqanaysa waxaad moodaa maalmahoogii inay soo yaraanayaan dadku markuu maalmahoogu soo yaraanayaan waxaa la dhahaa neef gowracani geeda kama waabta
dhaqdhaqaaqyada aad hadda ka dareemaysaan waa sidaas oo kale. Waxaan idinku ammaanaynaa, waan idinku bogaadinaynaa sida aad ugu adkaysateen duruufaha adag ee qoraxda leh, ee dhaxanta leh, ee dhadada leh, ee dabaysha leh, adinkoo difaacaya dalkiinnii iyo dadkiinnii aad u dheeraateen. Guulaan idin rajaynaynaa, idinku dheereymayno waxaad joogtaan goob qoraxa aad taagantihiin. Mar kale waxaan leenahay, waa maxay hadafkeennu? Waa maxay ballankeennu? Guushii yaale? Guushii yaale? Guuleyste.